فيرسو او كفايديسو فاليها قرنكا فرتايس كوفيقين فاليها قرنكا كوغوما فوراري فاليها قرنكا فكرنوه سو بندقيو وميدان واح فوغينين وميدان واح فعلين وفلاقين تيفان كينا فرتايس كوفيقين فاليها قرنكا كوغوما فوراري فريسو او فيرسو ففاهنبا فاليها قرنكا فرتايس كوفيقين فاليها قرنكا كوغوما فوراري أبوان أبو فعوين يو جلايال في الفرعون فكر أيس كودرين أفيد كستو سبتيا يونيفرسال كفيرسو فاليها قرنكا فكر كاغا وأمهيم فاليها قرنكا بسم الله الرحمن الرحيم تاوضيال إجيديال إدي موضيال أبيال هويال أبايا أبوي إيدا آيو أووي أيي أبشحن أبولن جيران يال مسؤول يال إلا ملوك يال مدحوين يال قدومي بارلمان يال وابدتين مركان غلال هلا مال شيء كرو لكن رئيس الوزاري هلا واي أتوا أيو أكو كشي أتلا واي أبو وسلامتهين كسور وذا برنامج كينا أما برنامج كينا فاليها قرنكا أو تدواد والبا أتكلا سعطان TV ga universal gar ahaan magaalada he wa ku farha folalkiine yo fahmadiniye formada oo tu fadhisine waqtiga oo kala wa insha allah an li so fadhisaha وقتي كان او كلاوا سوف ديسا فاليهان سوف صحا اي فيرسديال فيري نايسال فرحه وحي بفولو وسوف صحا كوسو دوادا وركا ديسا ايه كوسو دوالا وركا هي ديسا خلبك كوات أيضا ضد الصوماليات إذا لش دلشة الصومالي بأيتها الدين الإسلامك النجوى أحد الصوماليات دين تين إنه أيتها الدين الإسلامك أبو فرقان عن وضنا ضدك أما واحد لا يضدك أبغ دين الإسلامك لكن هذا وحاسوب حياة ضد شيء جنايو اللهم نجنا دين تا كشتانك أما أنا الله إله اللهم نجنا أنيغو صومالي أهو أنيغو صومالي أهو أجنبي ما هو أذيكي كرا إلين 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 إيمان دروي هادن كوا أدون ستاي ها وحاسو بحيا الله يدد صوماليات أو دين تكريشتان كشيغان كريشتان يشيكتين علومة صومالياتنا آدي آد أيقود ديجين الله إنا لله وإنا إليه رجعون لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم خذب كلمات بدا الصوماليات وحي إسكن قتيميل وسق إيه وسق والبوال قشوا بوية بلن أن أركي بوية بلن أو حمر ويني أكي السلاة دربي أكي السلاة دربي ميسك ملايكة حقا بوية بلن ولا جيسة هالي قدال قدال دوالا لديوة بدنا وحي نقايا سا بلوك بلوك مر وحي نقايا جالو مر وحي نقايا عقار وبدايني فيري بدايني أنا قد أنا تالوك كسوغم بدايني وحالغو شوا وسق سي شرعي درنا والغو كلوميستا سي شرعي دره أنا والغه كلوميستا أيضاً لغا فائدة سنايو توبر لأنت عيداً كينا أما توبر لأنت دولد صوماليا بل سيوحا لقبتي داد أجانب أو شرعي لأن أغو كلومي سنايو بدينا ولباء محكمة أيال سو تاقي أبو إيقار إسكده ويل إسكده موادن إسكده أرنتاس كودة يشدا مدن وحا سمي مامولكا أبو مملكة الصومالية بنتلان عبد الولي أبو مواطن صومالية
اسبوعان غدهيس اسبوعان غدهيسا وحا شقده لغا عزيلي قدوميا قبل كبنادر مدن منقب قدوميا كله ولا مغا عاوي بلس منقب محوق قلب صدي ما وحوق قلب صدي ارنتي وزارة امنيقا مسخون صدي waxa kala faaliyaha qaranka diyaar ku ah sheekadii aan ka ahayd ama taxanaha ahayd ee isku maang istaafur leelaadeen wax isku maang aan dad joogaas kala maan ha waa kala maan khodobka shanaad Soomaaliya oo isku haysta ama Soomaaliya oo isku haysta Arab inay tahay misana ama Soomaaliya oo la isku haysto inay Arab tahay mise Somali Arab Mia Ya African Miaus Maya Lakin waxay leedahay Arab ayaan ahay Soomaaliya jaamacadda Arabtan ku jira maayno Arabtuna waxay leedahay African ya Somali anta Africa amana Allah Africana Somalia way rabta nala daawada hadda ma laakin jironiga dambuu Qodobka lixaad fiirsadayaal waa wargeysyada iyo waxay hee quraan oo mar walba ama nambar ka shaato meeshaanay waqtigaanay amalooti noogu soo jeediyo waa abwaan makii xaji banaadir baba xaji bacda dhuqso amaan alla meeq magacaas qaba hadda waxaan akhri warka diisa haddana waxaad ku soo dhawaataan warka haa ku soo dhawaataan iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dhalashada Soomaaliyeed ba ay tahay ama anlahay ummad Islaam ummadna uu Muhammad haysta diinta Islaamka Furqaan masha Allah ayaa haddana Soomaaliya aan nahay dad ku adag xagga diinta Islaamka waa muqaddas waa lama taabtaan ayaa waxaa soo baxay Soomaali fara badan oo sheeganeysa diinta kristanka Allahumma najina Soomaali badan oo sheeganeysa he diinta kristanka anaga Soomaaliyaanahay muslimaanahay adduunka dhan waa naga la yaqaana waxaanahay dowlad boqolkiiba boqol muslim ah anigoo Soomaali oho ajnabi maangu adeegi karaa ileen iimaan darooy adanka waa adoonsataye Allahumma najina ayadoo taasi ay jirto oo dad Soomaaliyeed oo diinta kristaanka sheeganaya soo baxay ayaa culimada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu digeen arintan ama aad iyo aad ayay ugu murgoodeen ama aad iyo aad ayay ugu calool xumaadeen arintaas ama qodob ku saabsan arintan waxaa inoo soo diyaarisay noo soo fiirisay noo soo faateesay noo soo foorneysay weliba aad iyo aad ayadana ugu calool xumaatay أبايدينا آمين معوه عبد الله آمين معوه فليتفضل ودمد عالمك أما ودمد ششي مركي لفيريو دين تودوا كلا جان جان أيقو هدان إسلا دقن أي دين تودوا كلا لبطاي قفك الله شيغو قف كانو إنو صومالي يهي وحاكو سور دعيسو إنو يهي قف مسلنا أو صوماليد من نمد صوماليدنا وحابا كمدأه diinteena islaamka oo isku keena kulmiye Soomaalideenu wax kala bahay yareysate laakiin diinta islaamka aad ay ugu adag tahay hore looma arkin dad badan oo Soomaaliya oo sheeganaya inay diinta ka baxeen dad badan oo Soomaaliya oo wadamada caalamka ku kala firdhisana oo goob la isugu keenay kuwaas oo sheeganayaan inay diinta ka baxeen taas waxaan leenahay Allah subhana qadirka hasu hanuuniyo arintaas waxay u agtahay dadkaasi inay diintooda ku iibsadeen mashruuc ama lacag isbuuci hadda la soo dhaafay ayaa culum oo diinka Soomaaliyeed
ayaa arintaas ka gelgishay oo ka hadlay culimo oo diinkaasina waxa ay sheegeen dadka kale oo qurbaha degan ineyna uga dayan dadkaas diintoodaba inkiray Sheikh Nur Baruud Gurxan wuxuu ka mid yahay culimo oo diinka Soomaaliyeed kan ugu weyn ama ugu fircoon mar oo arintaas ka hadlayna waxa uu yiri huwa aan ku aragnay bahalkan social media mid Paris baan ka imid leh waa la soo abaabulay midna London baan ka imid midna Norway midna horta wejigiina waad ma tusteen wejigiina Allaha calaalo wejigiina waad ma tusteen waa la idin yaqaanaa awal murtadiin way jireen laakiin way isqarin jireen culimo oo diinka leh oo tiro badan ayaa meeshaas ka hadlay waxa ayna ka gelgisheen arrimaha noocaas ah waxaana ilaahay ay ka baryeen in diintooda ilaahay uu ku soo hadeeyo dadka noocaas ah ugu dambeyntii war murtiyeed ee arintaas laga soo saaray ayaa waxaa aqriyay Sheikh Bashir Ahmed Salaad hay-addu waxay u aragtaa in arrinkaas uu yahay mid ka dhashay burburka iyo qaxootinimada hay-addu waxay ugu baaqaysaa Soomaalida qurbajoogta ah waalidiinta culimada waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada inay laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta diintooda hay-addu waxay caddaynaysaa in dadkaasi yihiin kuwa murtaysanaya axkaamta murtadiinta sida dil burbur qoys inaysan dhaxal lahayn inaan lagu tukan karin waxaanu leenahay diintaada ma doorsamayso adduumaad haddaa hesho lacag haddaa hesho wax walba ood hesho diintaada inaad doorsato maaha diintaanu waa diinti laga soo gaaray awowaash awowayaasheenni hore mana ahan diintaada inaad wax walba ku doorsato ilaahayna wuu noo nimceeyey waayo wuxuuna siiyey fursad qaali ah oo aan diinteenna ku caabudno dariiqaasna waa dariiqa toosan oo buu ilaahay kugu aadinayo inaad jannadaba ku heli doonti haddii aad shaqaysato waay aamina mucuu cabdulle universal tv aamina mucuu cabdulle faaliyaha qaranka universal tv muqdisho baddeena soomaaliya oo naqatay ama ku dhacday iyadana nasiib xumo baddeena soomaaliya ayaa waxay naqatay meel lagu shubo astuga ama wasakhda ama maxaan ku leeyahay wax walbo la soo naca lagu shubooyaa baddeena soomaaliyeed meel dheer waxaa la yidhi been loo nindhinta inin dheeras markhaati u qabsadaa baddaan xamar weyne leey maaw salaad darbi ek salaad darbi waxaa arkaysaa baabuur fara badan oo booyada waaweyn oo kaale arag heer xamirweyne dhan waa hergeli karaan dhexdeed dhexdeedaan ku dhahay aroos waa lagu dhigi karaa aroos baabuurka fatadaa loo geliyaha badda dhag tubaweenas le waa loo dayaha darawalka xaggoo iska taga waa sheekaysooya badda waxa ku socdo awow awow adduunka badda ku socdo waa yaabe baddiyo bulug eed waxay naqaysaa jaallo madow ur dadkiina waa ku qabaysanayaan ciyaalkii yariraa ku qabaysanayo waa halaa hor oo ishayna arkoos aa dhibkaas jiraabe wixiin arkoyninka warama marka wax badanaa lagu shubaa marka nuclear qashinkiisaa lagu shubaa yaa bamba go-di feera bambaa lagu shubaa bamba feera maqabta bamba feereeda lagu shubooyaa waxaa lagu shubooyaa wixii la soo nacay dhan doon le waa baxaayaan le malaay ma leh waa la baxaa le yaxaas waa roori maxaas ka rooriyaa waxaa lagu shubooyaaba wax waa la gacan galay meel walba waa ka gacan galnay taasi waxaa u dheeraa lagu dhahay weliba iyadoo sharci dara loogu kaluumaysto malaayi ayna intee subaxay us markabka badalees fadhiyaa waa lagaa qabsooyaa abo waa lagaa aruursooyaa waa lagaa shabsooyaa isla markabka leel saarooyaa toona laga soo dhigooyaa dhiid awo awo toona la keeni toona hebel keeni toona waddankaas keeni toona sange bem malaaygaada le waay malaaygaada le nambar dhabooyaa allahu akbar allahu akbar arwaxo socdaa malaaygaada le nambar dhabooyaa mayno ha sharci daro alagoo kaluumaysooyaa waxaa dhacday ama waxaa la qabtay dad ajaanib ah
oo si sharci darro ah ugu kaluumeysahay badeena Soomaaliyeed arintaasna waxaa lagu soo taagay maxkamad xasha lillahi maxkamad ayaa lagu soo taagay وحانا محكمة كسو تاكتاي أما كسو تاكتاي دولة الصومالية إيه بنتلان أو مدحوينها كيهي عبد ولي علي قص أبو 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 صومالي دبا قضب كاسي وحا إنو هايا أو نو أخرين هيا يا أبايدينا أمرن نكتا و أمرن حاجي جمعالي نكتا نلكا I'm Nurka. Welcome. دولت دحي اي صوماليا وود الهد إله با اوود لهي ايا وحي اهد مد إراليسو حيبها بدا يبرغو ايدل هاتنا وحاجرتو دايا عاد وين او هستو ارلغينا صوماليا ايقيقينا ايودن كينا اي حيبهينا انا يسهيسن وح ايغو ام بفيريو ام بدر يارو بدينا ويناد او بلعد بناد ايا وحي نقطو قشقوب ليسغا صوشب قشقا قشقا دان وحاسي دار kalluumaysatada ajaanibta ah waxay ku kulumeystaan shir sharci darro ah sida rabaan ay ka yeelan laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa soo laabanayso awooddii ugu lahayd ummada Soomaaliyeed in ay xakamaysato badeeda ciidamada Soomaaliyeed ee maamulka Puntland ah ayaa waxay soo qabteen ajaanib halkaas ku kulumeysanayay ayagoo horkeena sharciiga kuwaas oo u dhashay waddanka Indonesia ajaanibtaasi ayaa la horkeenay maxkamada Puntland ee dalka Soomaaliya waxaan lagu soo eedeeyay in ay si sharci darro ah ay ugu kulumeysanayeen badeena baaxadda weyn leh mar ay soo jeedinayeen xeerlaalayaasha eedeymaha loo haysto dadkaasi maxay dhahayaan xeerlaalayaasha waxay kale oo aanu ku soo eedeenay inay sumeeyeen wasakheeyeen bada deegaanka Puntland waxaan kale oo ku soo eedeenay in 4 maalmood oo kaliya markabka bada asagoo saaran inu macnaheedu jooye aan kaloon tankiisu yahay 46 lagu qabtay markabka dushiisa dowlad kasto isku daydo in ay wadankeena ay ka kulumeystaan bila sharci darro waxa u dambeynayso sida ay yeleen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo Puntlandka wadankeena wuxuu awood u yeeshay in uu gacanta ku soo dhigo ajaanibta ku soo xadgudubtay badeena Soomaaliya amran haaji macale فاليا خرنكا يونيفرسال تي في مقالة مقدشو اسبوعان وحا لعزلي اسبوعان دهديسة وحا لعزلي قدوميه قبل كبنادر اي منقاب وحانا لما قعاوي قدومي عصب بلسي منقاب محو قلب سبي arintii wasaaradda amniga miyu qonsade sida warka uu qoraayo wa qodobka saddexaad waxaana inoo fiiriyay oo si fiican u soo indhindheeyay wa farax ali wehliye habi fuqal habi farahu manay fatura hi fi iqtiraahu ninkii fadhaaya ma fiyo walu shida dilamiga fadhista di fatura bib soo tira wala fiiga habi faqal habi ku soo dhawaaw waxa la bedelay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo duqan magaalada hore ee Xasan Maxamed Hussein Mungaab waxana lagu bedelay gudoomiyaha cusub waxana lagu magacaabaa gudoomiyaha cusub Sheikh Yusuf Xasan Jimcaale Sheikh Yusuf Xasan Jimcaale waa dadka ka soo jeeda ama dadka ka dhashay reer Muqdisho ama dadka deegaanka Muqdisho degan wuxuuna wax ku soo bartay sida la sheegay dalka Masar halkaas oo jaamacad uga soo baxay Sheikh Yusuf Xasan Jimcaale waa nin ku cusub saaxadda siyaasadda dalkeena Soomaaliya mana lagu arki jirin muddooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Hussein Mungaab waxa lagu bedelay dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed waxay ku sababeeyeen inay tahay wasiirka amniga gudaha iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir isku dhaceen wuxuu yiri gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aniga ayaa wada xiri karo aniga ayaana furi karo
dawladda hoose wada xiri karto ayadaana furi karto taas ayaa loo maleynayaa sababta loo bedelay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya odowaa ayaa wuxuu sheegay inuuna shaqeyn karin gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir saxiixiisa inuuna shaqeyn karin gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir mar uu hadlana wuxuu yiri aniga inta xilka aan wareejinayo waa sii shaqeynaa saxiixeygana wuu shaqeynaa inkastoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhex jirtay waddanka Soomaaliya isqabqabsi siyaasadeed haddana sidii hore ma aha habbi fooqal habbi Faarax Cali Wehliye faaliyaha qaranka Universal TV Muqdisho daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan markaana sheekadii ahayd kalamaan isku maan ma aha waa kalamaan daawasho wacan horta waa idiin salaam subax wanaagsan wanaagsan wacan wasiir soo dhawow horta waa dhabay waa kumaasantiin in muddo horta aan wasaaradan aan wasiir ka ahaa waa ila shaqeyseen haddaadan idinkii idinla shaqeyn naga dhexeyn lahayn ood garab isiin lahayn aniga maanta wasaaradda heerkan gaarsiiyey ma tagi lahayn wasaaradda intaasi waxaan ku gaaray sharaftiina qof walboo mas-uul ah shaqaalihiis markay la shaqeeyaan uu asaga saaxib ka dhigto uu ogaado kan waardiyaha ilaa agaasimiyaashiisa oo markaas horto markaasu wax noqonaa horta dadaalka aan muujiyeyna waa mid idinka garab igu siiseen horta dhammaantiina waxtar buuxa ayaad wasaaraddu u qabateen abaalmarintiinan waa idiin siiyaan umalayna hase ahaato horta nin walba oo xil haayo maalin ayaa laga qaadaa kursiga qofuu la dhashtay male ma ka xumi aniga xilkii horta maanta waa wareejina nin walboo mas-uulan waxaan faraa ama aan ku waanina kursigan keligaa ma lihi nin walboo muwaadinaa leh maanta waxaan ku faraxsanahay wasaaraddaasaan u shaqaynaya intaas oo xilka layga qaadaya kama naxsani waan ku faraxsanahay waayo ilaaha kaamila ilaaha kaamila qofka waxaa ka maqan waxaa dhici karto intaan aniga qabto in ka badan oo wasiirka kale lagu bedelin oo idin qabto waana idinku rajaynaa balse waxaan idinka codsanaa sidaad ila shaqayseen inaad ula shaqaysaan horta wasaaraddeen waxay ku fiican tahay dad muwaadiniina tihiin hataa waxaan gaari jirin howlaha markaan hayno gabdhayn waxay ku buraan waxa ereyada oo wadaniga ah sida abwaan jacfar ka mid ah odayaasha u soo halgan wasaaradda sida faarax oo fanaan oo kale asir faarax marka waxaan idinka codsaday waa idin sheegay ku dhima dalkaaga adoo u halgamaayo dastuurka wuxuu qoraa nin walboo muwaadin ah inaad wax u qabato ina adeer ka dhaafa aniga maanta wasaaraddan imaanay sidaan ma ahayn waad ogtihiin maanta wasaarad cidii ku qabsan karta ma leh wasiirkeena nuxnuxuu samaysaan umalaynaay mise waa qaldanahay taas haddana ku dadaala waddankiina ha gadanina war nin walbo kan mii jooga kan wax walba xaquu ku leh waddanka marka wasiirkaas cusub la idiin keeni doono goor dhowaad xilka kala wareegaanaa aan ku wareejina aan dhihi lahaa marka la shaqeeya waana ku mahadsantihiin wasiirka cusub aan soo dhabaynaynaa mudane wasiir waa kana igala wareeg xilkii wasaaradda kursigaaga waa ku fariiso maasha allah maasha allah haye waa kuwaan shaqaalihiina waa ku dhowraayeen fariiso maya waa horta intii aan kala dhamaysano haa anigana waxa waana kan imaanay xafiiskan hashaan boorso iyo dukumentiyaas kan aan keensaday mataadna isku tashiya tabiin waa jinsi nasiibkaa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 
dadku isbarta mar hadii la isbartana wax walba soo bixi kara wasaaradan hortay ba soo shaqeynayseen oo hooshan soo wadeen haddana waxa uu maleeyaa anigu waad ku cusbahay si wanaagsan laakiin waxa la yaab leh wasaaradan oo hal xabo dokumentiya ooli maxaa ka tixraacnaa seen tixraacnaa xaggee ka bilowna waa wax la yaab leh أنا كان كمان لهي سعادة الوزير، وزارة أن دكوميتي لهي، ما أهم وزارة أن وزارة ساسة، وزارة أن دكوميتي ولا لهي، ولا وحي لا أكيد يوين، أوصل جرين أو دولدين لصور مرادان لا شيء هاي، سيدا درتي وح وحقلت كذا يا تركيا، أنا أبغى حبة يا كبير يا لان. حب مربى مثل مربى لوكينا موغال يكور بك. طيب ترى لك شو ما صرت هاي عمري انا شغالها وعطيني هم مرضى ويرجوها نوم. ها وحواي هرتا واتسو داشين. بعد غنى واتسو شقايسين. وحلو باهي هاي ويجي عصب. فهمت؟ وعد غنى وأنا سنتي أنا سنتي وأنا سنتي أنا سنتي وأنا سود ذا شين وأنا شقيسين وأنا إلا إحدى نوح أمو ختين تدفي فرعون لكن أنا قوم الربا أنا وحان ربا شغالها ما أنت جوجو أوردن أنا رخصة قاتل وسارة وسارة ساعة سلغة بلا فصحة كتين ما أنا مش عارفين شقة كدولت وسارة ومش قيسين وحقوق حكومة اليهودين وح أقوم ما كرتين أنا جالس مودي أنتي نكلوا فسحتي ساعة لغب الله. كيف مدر وزير؟ حفيز كي جا فح ورك هيجو بدلنا شقة دونتا ورك سلاش روحه شقة دونتا. ونجا وحنا باهنا ورجع الصب بعد الصب حتى إلى قرطه. لكن مدر وزير ما أنا شاء الله شقالي ورا معي وزير كرا حكى لو كان رجيم. ما حسك يا وزير كوار مركو يورجي دتك الا عمري دا كوتر لا دا لو شغالي ورا الحقوق سوي لنا حقيتي اما شغالي راو عيدك يا او ساعه وزير انا حقوق ولا انا احب انا وزاره دوسو شقين دباتو يمكن بدون انا سوق دار انت وزارتك شقيني او بلاك سبع هاتو هذا صف فضل وزير كان صاحبك يعني كبور الجيل انا صف فضل يرد يقول بعد ما لا حق يسمع حق نقولين وزير وحش قال عبد المنت انا كان حدا بقول سي اكو شغيال طلع طلع واه طلع عنا واي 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 هاي واسمع يا لاد مين وزير انا مش قالين وزير دعنا هاي مين وزير من حاسك عليا روح على قصة ما هي قصة يوم إذا واسك جرتا هاي مرك ما دام بدل بدل أو جرو حلو بعيا شقالة اللي بدلوا وزير ده اللي بدلوا وحنا اللي بدلوا وحنا اللي كنا بدلوا أنت عارف يا رفيع أنا عارف حقوق يا رمزة دوام السود أنا بدل شقالة مثل ما لكن أنا حقوق لهم هنا وأنت سوي الشقين هنا وأسوي جديد وأربع نقول دعي عارف حقوق لأهل هاي شقالة وأنا دعوة كرتين دول دعوة هذي ما مصيبة أنا يا دعوة أنا مصيبة بحنا وقال لها أرض من ذا يريد كبحة تلي وزارة دي يكشى غينا إيوه هرت وحاجرة أذي داتك هرات كدن بيساة سوابت عقور يغي من أذي نواتحي واحد بغي من كافة إذن واحدة وماشان سارة دان أذي أسفي عن إيه كليغان أولي وحاجرة شغالة عصب إنا قرطه وليبا كو أنا إيه دو دو مقرد مبرتي يا زهرت العيدات جوجل واحد ضل عيدات قبها وعيد قبها ما غير تصعد
وهذا التوفيق هذا بالقرى هذا الكلام في القرى سبعة عيال سوشي بالجلاء أتكلم مهر مهر أحبك مهر أحبك سوماليا الله إسكو هايستو ما عربا عرب كم ما هي عرب كم ما سوماليا الله إسكو هايستو ما عربا أصل كذا ما عربا مسوى أفريقيا مسوى أفريكان سوماليا وحي لنا عرب أيان أهي أنا عرب أيتري سوماليا أنا عرب من أنت أنا عرب عرب تنوح إلينا أنت مش عرب أنت أفريكان سيدا ورك أو قرأيو أفريكان سوماليا وي ربتا أسيغو دوبان أو موخال مرلباد داوة ديال نلا داوة I don't think you are going to be happy with me, but let me start. Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. There's a dilemma here. You see, there's identity crisis here now. I don't have identity crisis. I'm an African, and there are so many Africans in Africa. I don't have identity crisis. You can call me whatever you want, but I have identity. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, ya abid. And you're better off to accept me as your brother rather than going to an Arab. So, we called Somalis, in that article, Africanity by accident of geography. This group consists of those who happen to be in Africa without their wish to be there. Individuals who found themselves living in the continent by virtue of circumstances beyond their control. In other words, circumstantial Africans. Members of this group are not pleased to be identified with negritude or blackness, be it by value, ideology, culture, ethnicity, or any other quality except by the accident of being in Africa, of existing on the continent. So the only time that a Somali nomad or a pastoralist, and I have nothing against nomads, the only time he or she will accept to be an African, or she or he may instantly turn around from Arab to Africa, is if she or he encounters discrimination of identity, denial from that group. And I have seen this in Egypt. I have seen it in Saudi Arabia, and I have seen it in Canada. I'm a Canadian by naturalization. You see? So in Canada, they come to complain. I was teaching at York University in Canada. And I tell them, welcome to the real world. You know, in Canada, I used to teach at York University. Some of my students, they come to me and they say, Prof, these white people, they discriminate us. This is not right. I said, yes, welcome to the real world. Because I have training for discrimination. You gave me. Back home, you gave me that training. To me, this piece of cake. I
I never felt even single day in Canada that I was discriminated. Never. Because I was already prepared by you guys. As the person who assumes that the purpose of discussion is the pursuit of truth. Now, he continues, such an intellectual is one who attempts to identify problems, reflects on them, and does not shy away from asking hard and unpleasant questions. I didn't shy away, I explained. And who suggests, not imposes, some type of solution to the problem under his or her scrutiny. So he concludes and says, therefore, I would argue that an overwhelming number of Somali intellectuals are simply university and college graduates. Because education which does not bring about a transformation in the consciousness of the educated is hardly beneficial to the individual, let alone to society. If you are educated, and the education is not bringing any transformation in you, you still go back to your tribe. You still go back to the nonsense of calling me, or Adon Batai, Bide Batai, which I don't understand. You see, but like now I'm not called Adon because I'm a professor. Everybody knows there's a little resource around me. Everybody will come. Now I'm removed from Adon to Adonhood. Now, what Sudan way? I behave as Sudan. I'm not Sudan. Adon. So, therefore, here I think the Chinese proverb I picked is very handy here, is useful. It says, to know and not to act is not to know. If you know something, you don't act on it, then you don't know it. So, I wish we had enough time. Now, this is where I come to the character, which I think Burhan, most of it he covered. I thank him. It's the first time I meet him, and I heard about him and I read, but I never met him. The character of a nomad or a pastoralist is to disdain agriculture. Not only that, to disdain any manual job. They don't want to do anything that involves handwork. How do you progress? How do you develop? You tell me. These missiles that are being sent, this technology that is happening among the Japanese and all this, do you think it came because of Gabay? No. It started with a hand. And now I am doing the handwork. You insult me because of doing the handwork. Kabaha lugu tolay, borsa lugu sameyi. You respect the Italian who makes the shoes and the handbag, but the one who is with you, who's a Somali who makes the shoe, the knife, the metal, you derogatively abuse. Ask yourself, are you intelligent really? We will come to the intelligence. We can live together and we can be diverse. There are countries like Tanzania, Kenya, Uganda. They have 50 tribes. They have 50 languages. And they are a nation. They are intact. They are together. They are working. So why do you deny my language? Why do you impose on me your language? Why? If you want to kill a society, I have seen this in the US and the Canada. Wa qodobki lixaad fiirsadayaal wa wargeysyada ay waxay qoraan oo mar walba meeshaan niga soo jeediyo
ولالكيغا بوانكيغا مكي حاجي بنادر باب حاجي بعضا روخصو بور فولا بنادر فليتفضل ولالكيغا. مع سند عبد المريد دير اجكس بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امرك لي برنامج كبر جسد او خيل دانو كلاتو برتين تي في عالمي يونيفرسال استوديو هيسا مغالدا مقدشو داو ديال تدوات كان برنامج كبر جسد وحن كسو قادنينا ورغيسكا لمغا بخاي لبا كلا بريداي كلا ورلا ورغيسكا لبا كلا بريداي كلا ورلا بوغيسي مانتا وحو كو دافوري اما با كو بلاوي wuxuu yiri waxa daawateen ama baad aragteen dad iyo dunyo biyo ku dhax jira oo roobabka deerta iyo daadadkii ay sitin ay ku soo wada fateen oo noloshoodii dhan ay la degeen biyaha oo u baahan in laga saacido noloshaasi cakiran qaabkii looga saari lahaa oo loo taakuleen lahaa loona deji lahaa meel aan biyo lahayn oo ka haboon una qalanta in ay dad iyo dunyo ku noolaadaan. Wargeyska laba kala bariday kala warla wuxuu intaasi ku daray sidaasoo kale waxaad aragteen ayuu yiri dad iyo dunyo kasoo hayaamay degaano roobabkii deerta ay ka daaheen oo biyo yari ay kasoo wajahday sidaas aaweedna awrkii ku furtay ayuu yiri degaano uu rabbi u naxariistay oo ay ku soo horeen roobabkii deerta marka wuxuu yiri waa laba baahi oo taagan ayuu yiri kuwa biyaha ku jira oo noloshooda biyaha ay la degeen iyo kuwa maanta geediga ku jira oo kasoo hayaamaya meelihii ay ku kululaadeen iyaga iyo xoolahooda doonayana meel ka haboon oo ay roobabkii ka horeen in ay degaan. Labaduba waxay u baahan yihiin wargeyska laba kala bariday kala warla ayuu yiri in la saacido gacan la siiyo oo aan lala sugin hay-ado iyo gacan ajnabi labadaba. Labaduba wuxuu yiri waa hool u taala dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga meel walbooy dunida guudkeeda ka joogaan dal iyo dibadba waxaa looga baahan yahay ayuu yiri kuwa biyaha ku dhex jirana inay biyaha ka saaraan kuwa u baahanna in lagu soo dhaweeyo meelaha ay roobka ka da-een in lagu qaabilo niyad sami gacmo furan calool furan qalbi furan hiila furan isjecel furan tegelin furan. Wuxuu yiri wargeyska waxaan Soomaalida ka waaninayaa sidii dhici jirtay oo ahayd doogan beel hebel mooye beel kale xoolahooda ma daaqayaan biyahaagna beel hebel mooye beel kale ma cabaayaan tii ahayd in laga gudbo ayaa loo baahan yahay ayuu yiri oo laysku naxariisto waayo wuxuu yiri haddii aan isku naxariisano Allah subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanayaa sidaa darteed Soomaaliyey aan u diyaar garoono ayuu yiri kuwa biyaha ku dhex jirana in aan gacan siino oo aan biyaha ka saarno oo aan wixin u tari karno u tarno kuwa oomanaha jooga oo kasoo hayaamaya dhulalka looga baqayo in ay abaar ku dhuftaan amaba u akaadayba dhulal aan xoolo lagu hay karin dadna aysan ku noolaan karin. Labaduba wuxuu yiri aan u hiilino ilaahay hano hiiliye aan saacidno ilaahay hana saacide gacan aan siino ilaahay gacan aan siiye aan jeclaano ilaahay hana jeclaade ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska laba kala bariday kala warla iyo bogisi maanta. Iminkana waxaan galeynaa bogi ah wax ka bar suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dareen laashimeed bay ugu jira qof la dira maahi ana isdira dadkan la hadlaya isla dadkaygii ah deegaankan ka sheekeynayana waa isla deegaankaygee Soomaalay dagaal lama rabe nawada doon doona dadkaygow colaad lama rabe nawada doon doona tolkaygow dabsaar lama rabe nawada doon doona isku sabra dadkiyo dalka u tura nawada doon doona isdejiya dadkiyo dalka u tura nawada doon doona isxasilsha dadkiyo dalka u tura nawada doon doona iscafiya dadkiyo dalka u tura nawada doon doona dulkhaad iyo inaad muujisaan dabiicsanaan waarta isku daya allah deeq baxshee dejiya laabtiina halees dilo daw maahe midyaha ku celsha daabkooda
dib u fura dariiqyadii nabadda gogoshi daaweynta waxaan nahay dadan kala dhaceen duul walaal ah oo diin iyo aqoon iyo hidaba ku kala duuneene dulqaad iyo inaad muujisaan dabiicsanaan waarta isku daya allah deeq baxshe deji laabtiina halays dilo dow maahay mid yahay ku celsha daabkooda dib u fura dariiqyadii nabadda gogoshi daaweynta dulqaad ba adun lagu dhaqaan nabada waa daabo isku duubni ba lagu hodmaa nabada waa daabo dad iskaashi buu walax ku yahay nabada waa daabo danqashada halkay qayb ka tahay nabada waa daabo tanaasulka dow ba lagu furtaa nabada waa daabo dagaal iyo colaad joogta ba laga duceystaaye dalkayaga allow noo xasili daa'im ba tahay dadkayaga iswaafaji allow daa'im ba tahay magaalada inoo daji allow daa'im ba tahay dabka shidan allow naga bakhti daa'im ba tahay dambi dhaaf allow noo hibey daa'im ba tahay deganaasho eebow nasii daa'im ba tahay mandhar kheyr allow noogu deeq daa'im ba tahay nabad caam allow noogu deeq daa'im ba tahay saan doonayno nooyeel allow daa'im ba tahay dalabkeena eebow ajiib daa'im ba tahay dalabkeena noofuli allow daa'im ba tahay ducadeena eebow ajiib daa'im ba tahay iminkana waxaan galaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaa waxaan ka bilaabaynaa wuxuu yiri qofkii inkiro wuxuu dhalayna waa inkira wuxuu yiri qofkii inkiro wuxuu dhalayna waa inkira beentaada hore runtaada dambay u baas leedahay biyo sacbadaada looga dhargaa intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta dhinaca farsamada iyo kamarada waxaa gacan iga siiyey guuleed cabdisalaad khaarey anigu waa maki xaaji banaadir buurfuule banaadir bacdaa dhuuqso baaba xaaji ayaa isha soo mariyay kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada muqdisho universal tv ani hoos ku duwan waxaan idinku dhaafeynaa nabadin nool kulanti amaana allah iyo kulanti dambe oo xiisa leh aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaal maki abwaan maki xaaji banaadir aad iyo aad ayaad u mahadsantahay daawadayaal ifiirsadayaal hadda ii jeedayaal ana ii ka arkayaal ideymoodayaal si toos eeminayaalkood fa fadhiyayaal adoogii banya aabayaal hooyayaal waalidiinyaal asxaabyaal mas-uuliyaal ilaa muluqyaal saacadahaan oo kale markii la gaaro waa itaqaaniinaan umalaa waa nigu soo buuwa wallahi waa nigu soo buuwa buusha camalaa nigu soo bidaa waa kana calahaan ma ahee wax kale wallaahi ma wato wallahi beemanii sheegay waa nii jeclahay haddana waxaa la gaaray waqtigii ahayd soomaaliyey toso isku tiirsadaye hadba kiina taag darane taageera weligiine taageera weligiine daawadayaal waxaa haddana si toos ah si wada jir ah wada jir xaafadallaa iyagoo isku duuban haddii la isku duuba yaa kala fajiha waay iyagoo wada socda haddana haddii waa socdaan loo inta dhan way iisoo buuxayaan allahika allah waxaa idin salaamaya ayagoo mid mid ah dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka ya waxaa ugu horeeyo abwaan maki xaaji banaadir abwaan cabdi maxamed jacaf allahu mustacaan saaxiibkayga jooga cariga maraykanka gaar ahaan waqooyiga maraykanka waa cabdikhani waa idin salaamooyaa waxaa siri salaanta haligu daro waxaa kaloo idin salaamaya faarax cali wahliye waa habbi fooqal habbi waxaa kaloo idin salaamayaa ilaahuw afkayga been kareeb aamina macow cabdulle waxaa kaloo idin salaamaysa amran hee nakataa waxaa kaloo idin salaamayaa maxamed weli isagana hee maxamed weli xaaji john maasha allah maxamed weli waxaa kaloo idin salaamayaa yaa idin salaamaya yaa salaamooya usyaa salaamooya meeqa kun qafa inta fadhisaa waxaa idin salaamayo cameramankeena caanka ah
دل إيو دبت لقيا قانا ومخصلة مخصلة أبد كيس مخصلة أبد كيس أعوذ بالله والله هدس خصلة عدوا إورتاين وخصلة مخصلة والسكنة إلى ما خصلة إن الله بحيرونا أوه واسكم قاعدير يعني وحاكلوا إن السلام يا كاميرا من كينا جوكتبا أوفيشال كا فاليها قرنكا وإنك يدأ ذيرا جلقسنة هل حب روتي على عنا فاليا قرن كالدوا دي لو نقول دم الرو بسم الله الرحمن مواد نك فاليا قرن كوين كاتس قعنا قطاي وقولت عبد السلام خاري جلق سنة هير عبد السلام خاري وحاكلو إذن سلاما أنيقو أه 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 فيرسو أو كفايديسو فاليها قرنكا فرتايس كوفيقين فاليها قرنكا كوغوما فوراري فاليها قرنكا فكرنوه سو بندقيو وميدان واح فوغينين وميدان واح فعلين وفلاقين تيفان كينا فرتها اسكوفيقين فاليها قرنكا كوغوما فوراري فريسو أو فيرسو ففاهنبا فاليها قرنكا فرتها اسكوفيقين فاليها قرنكا كوغوما فوراري أبوان أبو فعوين يو جلايال في الفرعون فكر أي اسكو درين أفيد كستو سبتيا يونيفرسال كفيرسو فاليها قرنكا فكر كاغا وأمهيم فاليها قرنكا